بسم الله الرحمن الرحيم دقيسي الكسو دوادا برامجك بيان او تضبات كيبا مانيكا جمعها اتكا دقيستان اذا عاد شب الله برامجك بيان او احميد كور لوغوغا دا يو رأيقا بلشدا يكو ادن النبادا يا اقبادها كو قدا من حقين جين تيدا ايا حلقادا شناد وحان كو ايقيدونا هدي ايبا يدمو حنانكا دقن علينتا اما باحنانينتا حبناها كسو غوستي الشباب مانتا برامج كوحا مرتي ايقو احافيانكا وزارة دا امنيقا قدها عبد كامل شقري معالن حرسي كا او انكاوري سناي علم ارمال حريرا الشباب ايا السيدة اي اسوسو ديبان حبناها او دقالما يا الشباب يعفز كا اي دولو دا اوفيد سيدوان كوح داسي دقالي هند او دقالما اسو اشا مانتا ميزكا نوصارن دا جيسيال وحا اي نقونيسا السيدة اي بلشدة يهي ادها امنيقا اساقا كاشن كران daqan cilinta ama baxnaaninta xubnaha ka soo goosta al-shabaab su'aasha maanta miiska noo saaran waxa ay noqon doontaa sidee ayay bulshada iyo hay'adaha amniga isaga kaashan karaan daqan cilinta ama baxnaaninta xubnaha ka soo goosta al-shabaab balse waxaan ku bilaabaynaa wareysi aan la yelanay afayeen Cabdi Kamil Shukri Macalin Xirsi afayeen ku soo dhawow barnaamijka bayaan بسم الله الرحمن الرحيم waa ku dhawahay barnaamijka bayaan sharaxaadka oo ma naga sii kartaa nooca caafis ay dawladda u fidisay xubnaha al-shabaab hadii aan sharaxaad kooban ka bixiyo ama aan dadka ka siiyo nooca caafiska ay dawladda u fidisay xubnaha al-shabaab waxa waaye waa caafis ku aadan in dhalinyarada la khalday ay wali fursad haystaan fursadaas oo ah inay ka soo laabtaan fikirka argagixisada ee khawaarijka ah in badan waa bulshadu way maqashay madaxweynuhu ugu baaqay fursad fiican ayuuna siiyay inay ka soo laabtaan fikirkaas xunka ah oo ay bulshadu ku soo dhex laabtaan inta waliba aysan dagaalka iyo hadda lagu jiro qofkii dagaal lagu qabtaa lama dhigi karo qof soo dhiiba ama cafis loo fidinayo lama dhigi karo qof dagaal lagu qabtaa oo asagoo khawaarijta karab dagaalamay la qabtaa ama shabaab ah kaasi nooca caafiska la sheegay caafis ma aha caafisan uma yaalo laakiin dhalinyarta ama odayha ahaado ama dhalinyaraha ahaado la khalday hadduu fikirka ka soo laabto inta aanan maaragtay aan hawlgal lagu qabanin hadda insha allahu waa la soo dabartirayaa inta aan la soo dabargoynin ka hor fursad ay haystaan waxa waaye fursad caafis oo nooceedu uu yahay in ay inta aan dagaalka lagu qaban ay soo dhiibaan oo ay soo weydiistaan cafiskan ay ka faa'iideystaan haddaa sharaxaad kooban kaasiya marka xubnaha al-shabaab ay soo dhiibayo fursadaas ayay haystaan oo ah inay ka faa'iideystaan ma jiraa goobo ay la soo xiriiri karaan xubnaha
الشباب هدي أي جوان صدا إن يسوسوا ديبان نهرتها حبناها كترسن خوارجتان أم أرجع حسدان كترسن باهي بدن أم إقبان وحصام ركران والد كود وسو شيء كران ودي كران حربنا إنن كسر نقولنا فكر كا اللوجد بيو وحتي كران جاب كستو قلو حرم تا سلجات بوليس كتي كران وحوتي كران دمان أيضا ماذا نكل دون أي أوتي كران ودي كران وكسر نقولنا فكر كي هن اللوجد بيو هي أذاها إيو حرمها اللوجد كان عليو وأنا كسر الله بناي مركا جاب كستا أما ملك كستو أي جوجان ويسكسو دي بكران sidoo kale to hadii ay u baahan yihiin xarumaha lagu tala galay ayaa soo qoro oo nambarada ay kala soo xiriiri karaan meel ka soo joogan meesha uu joogo waa laga heli karaa xarumahaas iyo maarak nambarada ay soo qoreen marka waxaan dhigi karaa waa way fududahay inay maaragtay ay xaleelaan meesha soo dhiibi lahayeen ayagoo soo maray waalidkood ayagoo soo maray xarunta ugu dhow ee booliska meesha ku taalo ayagoo soo maray dhamaan ciidanka ciidamada qaranka ay ku soo marayaan ciidamada qalabka sida meeshii ay kas ka soo dhiibi karaan intay yimaadaan ay maaragtay qofku u dhaha anigu fikirka waan ka soo laabtay uu helayaa dad badan oo u kaalmeeyo oo ku soo simo xubnahaasi xarumaha lagu talagalay ee dhaqan celinta ahaa qofku simo way helayaan haddii aan eegna amniga Muqdisho ma jiraa shacab ka walaacsan xubnaha ka imaanaya Al-Shabaab ay soo dhiibaya dawladda waa su'aal haboon waxaan ila tahay in aysan jiri karin qaab ay uga walaacaan shacabku xubna soo dhiibay ama Al-Shabaab soo dhiibay gudaha shacabka Soomaaliyeed maxaa yeelay qofkani waa qof waqti badan la geliyay fikirkii inta badan khaldanaa goob ku habboon la geeyay dhaqan celin wanaagsan soo maray marka aniga ahaan iima muuqato inay jiri karto shacabku walaac badan ay ka qabaayaan soo dhiibayaasha Al-Shabaab ma isliiba qaab ay ku iman kasto ayaa jiro haddii iska dhacdo ka qaar inay ka walaacaan waxaan dhihi lahaa meeshaani ama xaruntan xarumaha dhaqan celinta ee dawladdu waa xarumo u diyaarsan dadka inay in badan oo ka mid ah ay ka saxaan sida khaldan ee diinka loogu sheegay inay saxayaan dadku inuu wax dilaan dadku inay arkaan iyaga laftoodu nimankaani soo goostayaasha ah waxay arkaan dadku si uu nooliyeen waxa loo sheegayo oo diinyarada ahayd ee beenta ah ay u sheegaan nimanka argagixisada ah dhalinyarada yarta ah ku khaldaan inay suuxba ka jirin ay arkayaan marka walaac badan laga qabo uma arkayo su'aashaas sidee loo xaqiijin karaa amniga shacabka haddii ay kala shaqeeyaan booliska iyo inaamaha amniga xubnaha ka soo goosanaya Al-Shabaab haddaan ka hadlayn dhanka xogta haddii ay soo maraan dhanka shacabka waa la ilaaliyaa xogtooda qaab ay hadii xogtooda ay ku bixi kartana maba jirtaba sida ogsoon tidiin dowladda shacabkeeda ayay dowladda ku tahay xog bay heshaa markasta khawaaritaan la dagaalamayo xogta lagula dagaalamayo shacabka ayaa laga helaa lamana sida aan idin sheegay lama helo xogtood ah ilaa haatan lama maqal wax xogtooda la helay marka taas intaasan uga baxaya sidee bulshada iyo hay'adaha amniga isaga kaashan karaan dhaqan celinta ama baxnaaninta xubnaha ka soo goosanaya Al-Shabaab waxay uga qayb qaadan karaan bulshada sida ogsoon tahay bulshadu nooc badan bay leedahay bulshadu waxaa ka mid ah culimadii bulshadu waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka bulshadu waxaa ka mid ah deergaladka marka qaybaha farabadan ee bulshadu ay ka kooban tahay ayaa ka qayb qaadan karo in ay ka shaqeeyaan in dadkani la saxo oo fikirka qaldan laga saxo waxaad arkaysaa bulshada Soomaaliyeed iyadoo og qaybo badan oo ka mid ah ay og yihiin inay fikirkan uu khaldan yahay in dadka qaar ama culimadu qaar ay ka gaabiyeen inay maaragtay xilliyada loogu talagalay inay bulshada ka qayb qaadato iska qayb qaadanin masaajidda waxaa laga yaabaa badankood iyagoo muhiim ay ahayd in laga hadlo dadkan dhibaatada ay geysanayaan iyo dhibaatada dadka ay ku hayaan in cabsi ayaga laga qabo xaqii loo sheegi waayo dad badan oo xaq sheegi lahaa oo waxa jira ka cabsanaayo inay xaq sheegaan marka qaabka ugu wada shaqeyn karaan waxaa ka mid ah bulshada iyo hay'adaha ammaanka in la helo maartay inay ka wada shaqeeyaan dhaqan celinta waxaa loo dhaqan celinayaa qofkan waxa waaye fikir khaldan uu qaatay waaye marka in bulshada ay ka wada qayb qaadato in bulshadu ay sheegto waxa khaldan Soomaalida dad waxa weeye lagu yaqaanay maaragtay dad dhirnaan lagu yaqaanay dad cabsi lagu yaqaana maahayn laakiin nimankan hadda argagixisada ah khawaarijta ah
وأي دوليستين مركا قاب فربضن أو قاب قادن كرام باجرو علمدو دور كودي هادا وااركتينو إني أي ما عركتي لحدين ما كان فكر كودا وحوي هاي إني خوارجين علمدو لأن كذا كإمارات إن لسي وضع علمدو مساجد إسكولات كا دتكم مالها إسوي مادان إن العدايو فكر كان فكر خالدين هالقاب كاسر لوقا قاب قادن كرا دقن علينتا ugu dambeyn xubnaha ka soo goosa shabaab maxay ka filan karaan goobaha dhaqan celinta waxay ka filan karaan goobaha dhaqan celinta in ay ka heli doonaan maartay inay horta inay nabad kali inay nabad helayaan inay bulshadu ay dib ugu noqon doonaan oo bulshadu ay dib ugu laabanayaan in maartay fikirkan maaragtay barnaanka nooga yimid khaldan ay ka tanaasulaan si saxana ay maartay u fikiraan ay maaragtay ay kala kulmi karaan ama ay ka filan karaan sida ogsoon tiidiin kuwa badan oo ka yimid nimankan khawaarijta ah ayaa bulshadu ku laabtay dadka kaga jiro maaragtay meelihii maaragtay ugu muhiimsanaa marka qofku hadduu ka soo laabto dhaqan celinta saxa u soo maro shuruudaha lagu talagalay uu soo maro bulshadiisi uu dib ugu biiraya bulshadiisi uu maaragtay uu dib ugu noqonayaa gudadka iyo meesha ay ku jiraan hadda ay ku dhibaataysan yihiin maaragtay xayaatada aan lahayn xayaatada aan ahayn la khaldaayo haddana beenta loogu sheegayo leeyahay waa saxantiidiin waxay arkayaan inaysan saxnayn inay tahay inay dhaqanka islaamka uusan ahayn dadka in la dilo dhaqanka islaamka inuusan ahayn dadka in la dhibaateeyo dhaqanka islaamka inuusan ahayn ummad aan waxba galabsanin inay maaragtay bamba lagu dhex tuuro qarax lagu dhex tuuro ummadan oo muslimiin oo meel degan oo salaadahoodii iyo ma aragtay oogaayo oo islaam ah oo intii ay dhasheen iyo xilliga intii la ekaadeen aan weligood arag meel ma aragtay kufri iyo uu joogo aan arkin inay ma aragtay la dhibaateeyo oo lagu dhibaateeyo waxaysan ahayn ayaa ma aragtay ay ogaanayaan inaysan jirin oo fikirkood u fikir khaldan aha intaas ayaan isleeyahay waa inta ugu muhiimsan aad iyo aad u mahadsan tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa tahay weli waxa dhageysanaysaan barnaamijka bayaan waxaan isla soo gaarnay hadii ay dhageysiyaasha barnaamijka nagala qayb qaadan lahaayeen sida aad dhageysateenba waxaan barnaamijka aan ama aad dhageysteen wareysiga afeenka aan la yeelanay waxaan diiradda ku saarinay arrimaha la xiriira al-shabaab gaar ahaan dhalinyarada u dagaalanta iyo go'aanadooda la xiriira soo goosashada iyo sida loo baxnaanin kara iyo waxa dowladda ay ka filan karaan markii ay soo dhiibaan dhageystayaasha barnaamijka waa maanta waxaa inoo saaran miiska su-aasha ah sidee ayay bulshada iyo hay-adaha amniga isaga kaashan karaan dhaqan celinta ama baxnaaninta xubnaha ka soo goosta al-shabaab amaba kuwii ka soo goosta al-shabaab dhageystayaashu su-aashaas ayay aragtidooda ku cabiri karaan ayagoo soo wacaya teleefoonka lambarkiisu yahay eber 69962 dhageysta weliba oo loo arko in aragtidiisu ay tahay mid dhaxalgala waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarin lacageed haddii ay baydmo dhageystayaashu waxay aragtidooda ku cabiri karaan
أما أي صوّع كرانسي أركتيد هذا أي وقع بيران سؤال شميس كنا صارن تلفن كلام بركي سوي هاي إبر لح الصقال صقاشن يلح لبعتن يلبو لبعتن تحي بل لجستها قد كوجرا أيام فرصة سين دونا لجستشو أن وقع لي ولمبر كأيسو وعكران إبر لح الصقال صقاشن يلح لبعتن يلبو لبعتن وحنا أي أركتيد أو قع بريان مانتا سؤال شئميس كنا صارن طاع أو أه سداء أي بلشدة يهي أذها أملي الصق كاشن كران بحنا ننتا حبنه كسو جوستي الشباب سؤال شئميس كنا صارن وحنا قن سا سداء أي بلشدة iyahay adaha amniga isaga kaashan karaan baxnaaninta ama dhaqan celinta xubnihi ka soo goostay al shabaab dhageysto waliba oo loo arkin aragtidiisa ay tahay mid dhal gala wuxuu ku guuleysan doonaa awalmarin lacageed 27 ee u dambeysay waxa aragtidoodu loo arkay mid dhal gala ilaa 12 dhageysto ay ku jirto ama caasho gabi goodna awalmarinadii loogu talagalay waa ay helayn dhageysto waliba sida ayaan filaynaa in aan asna u awalmarin doono ayadoo balse aan eegayno aragtidiisa habka ay u dhiganta aragti walba loo arkay mid dhal gala awal marin lacageed ayuu dhageystaha ku qaadan doonaa bal su'aashaas miiska noo saaran si aragtidaada aad ugu cabirto fadlan soo wac taleefanka lambarkiisu yahay 06996622220 dhageystaha qadka ku jira aan fursad siiyo halo dhageyste magacay deegaanka magacay ugu celi nasro bal su'aasha miiska noo saaran hadii aad la socoto aragtidaada markii xirfad la baranayo qortaa waxa iska deynayo fursanaayo la fayan deelay walaal xirfadii ayaa haystaa sidii laa markii wacyi gelin la siiyo ka baadna xirfad la baro waxa sidii laa walaalo waa kacay ma dunyaa qofkana hadda ma uga wiiyo wax jira lama socdaan mise inaan wax jira ogaadaan mise wax jira ogaadaan markaas iyaga dadka dhinaca kiraaya doona insha Allah waa aad iyo aad u mahadsantahay nasro dagaysta xigay qadka ku jira laa dhageysta assalamu alaykum alaykum salaam magacay deegaanka abdullahi soomaar hasan degmada wada jiraan kaas waxa waa abd al-aziz bal su'aasha dii aad la socotay aragtidaada aragtideeda waxaan ku cabiraa horta ururkan manaa sheeg soo diibayo ay dawladda gacanta ku dhigto dawladda waxaan ku talin lahaa aniga minnaa in ay meel weyn oo waxbarasho ay u dhisto dhalinyaro badan oo inaan sheeg waxbarashada ka qalin jibiyey waxbartay waddanka shaqalaan ku hayso aad jooga dhalinyaradaas qeyb ka qaadato waxbarasho loo fidiyo dhan naadi dhan diini ah iyo dhan farsamo in loo furo aniga aan kula talin lahay dowladda waa gartay dhalinyarada waxbartay magaalada ku baaga mudaynaysan in macnaha qoladaas ay waxbarto markii lasoo qabto waa gartay
taasaan kula tali lahaa dowladda. Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdiciis. Hello, Rist. Salaamu alaykum. Alaykum salaam. Magaca iyo deegaanka? Magaca Maxamed Xasan, deegaanka degmada Baymuuga. Magaca Maxamed Xasan miyaa tiri? Ah. Maxamed bal hadii aad la socod su'aasha bal aragtidaada. Aragtidaydu waxaan ku soo koobayaa dhalinyaradaasi markii ay ku jiraan in si wanaagsan loo soo dhaweeyo wax la baro sanqafka dambiyada jamacaddii. Marka laga yaabo inay u arkaan inay barnaamijyada ku jiraan qaraayeen aadna loo soo dhaweeyey markaanay ku solan karaan u dhabooda dadkooda dalkooda kadibna ay markay wax qabtaan ay dhinac ka raaci doonaan insha allah bismillaahi. Aad iyo aad umahadsan Maxamed. dhegeystaha xaqiiqadka ku jira la wareegaysta. Salaam aleykum. Waa taa dhegeystaha xaqiiqadka aan ka go'ay. Waxaan rajaynayaa inuu dib noo soo wici doono haddii aad baydmo. Dhegeystayaasha waxay soo wici karaan telefoonka lambarkiisu yahay 0969962220 si aragtidooda ugu cabbiraan su'aasha maanta miiska noo saaran oo ah sidee ayay bulshada iyo hay'adaha amniga sare kaashan karaan baxnaaninta dagaalyahanadii kasoo go'sa Al-Shabaab. Dhegeystaha xaqiiqadka ku jira la wareegaysta. Salaam aleykum. Aleykum salaam. Magaca deegaanka? magacaygu waa Ilaan Farax, deegaanka waa degmada Galwadaag. Ayaan su'aasha miiska noo saaray mala socod? Ha, marka ugu dambeysa maqla mar ma igu celin kartaa? Sidee ayay bulshada iyo hay'adaha amniga isaga kaashan karaan dhaqan celinta dagaalyahanadii kasoo goosta Al-Shabaab? Ha, waxaan ku kartaa dhalinyaradaas laga soo qabtay ama waxay u badan yihiin dad reer miyi ah. Marka in loo furo iskuulaha dowladda ee dhistay diyaariso yacni loo sameeyo soo dhaweyn fara badan la siiyo maadaama dadkan aysan weligood waxaa u badan reer miyi ay u badan yihiin waxaan wax lagu shubay ay taa laga saaro wax la baro la soo dhaweeyo dadkoodana ay dhinac ka raacaan waa mahadsan tahay. dhegeystaha kale ee qadka ku jira la wadaagaysta waan ku maqla walaalkay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Magacaygu deegaanka? Magacaygu waa Muxyiddiin Maxamed Aadan oo jooga deegaan weynaha Garaska Baalay. Muxyiddiin, bal aragtidaada? Walaalkay macaan oo aragtidayda baan ka diiso anigu waxaan leeyahay nimankaasi dhalinyarada ah horta waxaan labaan u kala qaadaynaa dhalinyarada haddii markay soo dhiibayaan oo ay isku soo dhiibaan dadka shacab oo ciidanka dhacawisleyda ah waa dad shacabadkaasi waxa aan rabaa inay maataan si wanaagsan ay usoo dhaweeyaan oosan maataan aysan ugu cagajugleynin oosan loo xanjabin oo la dhibaataynin oo la garaafaynin oo si wanaagsan maataan loo soo dhaweeyo waa qeybta maataan shacabka ah oo si nabad ah maatan ay gacanta hay-adaha dowladda ay usoo gaadhsiiyaan. Dowladda marka ciidanka kabaadka ay soo gaadhaan nimankaasi iyaga ah oo soo dhiibay inay maatan hay-adaha maatan ay ku shaqada leh iyaguna ay si wanaagsan aysay ula dhaqmaan nimankaasi maatan wax u sheegaan dhaqan celin fiican oo ay kow ka timaada horta bal waxaan lagu shubay in laga shubo diinta maataane beenta ah ee lagu shubay in laga shubo maataane diinta saxda ah maataane la tusiyo dhalwar wadada aad ku socoteen shalay taasay ahayd way qaldanayd wadada saxda ah waa tan ah
la yiraahdo si wanaagsan loola dhaqmo rag maataanay xuluma ah oo ninka maataanay dee si fiican wax uga yaqaana maata loo sameeyo oo macalimiin looga dhigo halkaas horta maataan dhaqanxaynta dhaqanxaynta koobaad ay noqoto diinta xaggeeda marka sidaasaan kula talin lahaa in maataanay wanaag la tuso oo maataanay bulshada maataanay hadday noqoto haddii maataan hay-adaha maataanay ammaanka ay noqotoba in wanaag la tuso dhaqan celin fiican oo maataanay dhinaca diin nimankaas waxa lagu qalbay ee diinka lagu galay waa dhanka diinta waa garta dhankaasaa laga galay marka kaasaa la rabaa in maataan tabdiil lagu sameeyo laga bedelo laga war waxaas wax jira ma ahayn waa kana an waayo ilaa inaad bisha diinta ma qabto aabaha inaad bisha diinta ma qabto walaalka inaad bisha diinta ma qabto muslim nin muslax wax kale ka daaye war soomaali soomaali waa wada islaame in aad disho diintu ma qabto qofki qof muslim aad dilo waa ehlunaar in la yidhahdo loo sheego wadaas saxa loo tilmaamo ayaan anigu qabaa maartaani aan loo hanjabin oo waa lagu diri doonaa iyo maxkamad baa lagu geyn doonaa iyo hadda waxaa laga yaabaaba inay badankooda aaminsan yihiin hadday soo diibaan in maxkamad la geyn doono amba la diri doono oo waxaan beenbeen ay tahay waxaa la rabaa in dad maata culumo ah oo iyagana ay yaqaanaan soomaalida ay taqaano dinta laga yaqaano ay soo istaagaan oo maataanay arrinkaas u sharaxaan oo maataanay uga warbixiyaan oy dhahaan war niman yahow arrinkaas ku jirtaan waa qalad arrinkan kanaa saxaa adyaa soo noqotaana ballanqaadka noocaas iyo noocaasa loo fiyo dad iyaguna ay aamini karaan oo cid walba ay maataanay adduunka laga yaqaano culimada waaweyn ka mid ah ina ay sameeyaan ba aniga ila wanaagsan wayna aaminayaan wax badanna way kasoo bixi lahaayeen haddii maataan saasa ay dhacdo sida aan anugu aaminsanahay waay aad iyo aad umaadsan muxuudiin waa tahay dhegeystaha kale khadka ku jira halow dhegeyste asalaamu calaykum bismillaahi raxmaan magacay deegaanka waa maxamed axmed oo jooga dhulkeeda maxamed maxamed hay bal aragtidaada nolol macaan aragtida yaqaan aniga aan ku biiray waxay tahay hababka sida deegaankaasi karaa sameyn dowladda maxaa ciidanka amniga iyo shacabka xanaaninta dadka kasoo goostay ada umahadsan tahay nio ani aanti waxaa soo jeedi lahaa dadkaas markaa dowladda sida wanaagsan la dhaqanka inay sii wanaajiso si wanaagsan loo soo dhaji kadibna maadaama ay yihiin maxaa lahaa dad meel xal ka yimaad iyo fikrad kale aaminsan in dad culum fiican loo dhiibo weli gaarahan waqti hadaan ku jirno culumadii hataa waxay noqday mabaadi ayaa kala duwan xanaanintana hadii loo dhiibo culumo fiican mabday oo soomaali asal ay ku jirti mabda ahlu sunna waljamaca culumo ah loo dhiibo in mabaadidii asal qalbina leamisra laga tirtiro waxaan aaminsanahay in dowladda hadii qodobkaas ay ku dhaqaaqdo culumo dadkaas culumada loo dhiibaayo iyo la dhaqanka soo dhaweynta qof kasta oo lasoo dhaweeyo sida wanaagsan loo soo dhawey waxaan aaminsanahay in dadkaas macnaha inay isbedeli karaan in si daqsiyaha badan in fikradooda kusii bedelnaayo marka taasaan soo jeeda lahaa dowladda dadka si fiican loo soo dhaweeyo midda kale culumo loo dhiibaayo in culumo fiican ahlu sunna waljamaca loo dhiibo inay ay baxnaaniyaan oo maxaadiridii iyo fikridii loo baahnayo diinta lagu shubo aad iyo aad umahadsan maxamed tahay dhegeystaha khadka ku jira bal aan soo qabta halow dhegeysta halow dhegeysta asalaamu calaykum waalaykum salaam magacii deegaanka
نجمنا هذا هو إسماعيل محمد سعيد. إسماعيل سؤال شدي على سعة أركتي هذا. أركتي هذا وحال لي هاي والله هذا وين هذا وين يفي والله كلاس عليه هذا وين بقولين كلاس عك لي هاي لغو يروح. أكتر ذكر قواريج الله قواريج نملك في جبان وحوي العرب كرو. نكي هذا يسوي بيبا وحوي دولة دار واحد إلى مركز الدولة دعفر نقصد ويسا. هذا كان وحوي إن يسوي بيبا anigu sidoo kale soo diiwaan dartaan bii soo diiwaayna oo soo diwinina ninki maxaa maartay soo diwinay bartiisa ana maartay lagu tagaa gudka ku jiro dawladdana waxa way go'aan ka qaadatay ma garan aha marka waa kaasay umada Soomaaliyeedna waxa la leeyahay marka saba ayaa magaxiina kor ahaado indhiina dheeraadaan waxaan maxaa maartay musulmaasoo wadana ayaa la soo saxay hay'adaha dawladda bulshada bulshada ayaa amniga isaga ka shakaraan dhaqan celinta xubnaha ka soo goosal shab شكراً هذا أمني معنا أنا أقصد أنا أقصد عجلياً أو معنا ملاها هذا ثلاثة أنا وش جانا دان معنا هذا دس كان معنا مارتي مركز كبدي رجليان دان دس كان قواريج الله قواريج من مركز سو عواي ما أمني كر والله بلا ثلاثة قواريج وعواي دان خلوته مسكحي اللي مسكحي اللي يقولي هو مسكحي اللي يجتي واحد الله شيء معنا مارتي أنا وحرم واحد الله شيء الدين تسمى أنا سوى الدين الدين تين واسنا سنة الدين تين لو قدر ما waaye ana dhakor meel la isheegay galcad aha meel galcad la yaatay oo ana iskii xog dal Soomaaliyeedahay naag waxa arkay oo naagda waxay tiri sidii xulwaad dhalay sidii xulna shabaayga u teenacna aha sidii xulna shabaayga u teen nol nol jirna ma yanacna dadka maalinka jacmar isku raxay inay ku jiraan laga yaaba waa gartay marka allu xumay ugu dhisho walaal bilaatalla marka dadkaas noocaas waa dadka macnaa maartay waa qawaarij قوي الملك السيد يلا وحوي هنا قوت لقى waa tahay qabihii dhahay barnaamijka ayaan joognaa bal dhageystaha kale ee qadka ku jira la dhageystay salaam aleikum salaam liban bal hadii aad su'aasha miiska noo saaran la socotay aragtidaada walaalow aan aragtid waxa qaba markuu waa saddex qodob in loo kala qaado aha midda koowaad horta dadkan xaqiiqda ama khawaarijta horta fikir waxa ku jiro gurucan oo markii hore loo barnaamijay sax marka hadii markoo horta dhaqanka ay laga maray waa dhaqan diin ahaa markoo waa in maasa loo diro goobaha dhaqanka ee diinta iyo waliba dadka loo xulayo ama culimada anigaas loo xilsaaray dabcan aragtidooda ana aragtidooda ku dabaco in noqdaan yani dad fuqaha oo diinka fahamta laga aan baran aha ka waa qodob kowaad oo muhiim ah markoo waa in la soo marsiyo keda labaad markii taa dhacdo in raga horta loo diro goobaha xanaana ama goobaha caafimaad aha madama fikir muddo yani xaq jir ay ku dagaalamayeen laga yaabo xitaa in caafimaadkoodii ama moralkoodii aw maarta saameen ama dhibaato kale u geystay waxa marka ay la haboon markii koowaad hadii la soo marsiiyo dhaqan celin ama diin oo qof walba wax u fahmo haddana inta aan lagu harinay la geeyo goob isbitaal caafimaad qof walba miirkiisa iimaankiisa inta la baaro oo kisdaad ugu dambeeyay waxaan qabaa horta qof bayaanka doogaf oo ka dhaca qof aan qaldamin ma jiro ma qaldamo ilaahay waxa fiican marka saddexaad in dhawaan xil soo maro aragtida marka saddexaad in aan la caburnin oo dawladdu aysan u hanjibin ama aysan ciqaab ama gaf nooc ay kula kicin qof waliba xurriyadiisa la siiyo mar waxa ustaad goor aan wax ku soo xustay qisayro ka dhacay xaafadeena ciidan saas oo kala oo shabaab ku soo gadoodiyaa soo yani soo diray ayaan markii xirriyay ku dhaqanaynta ku jireen ayaan lahay waxa dhacday in xogaha fasixii iyo caburintii iyo yacni laga yaray marka in cuno qabateen la saaray xogaha ma bixi kartaan dawladda meelahaas iyo qof ka sare iyo ismaal ahaan
ayaa banu caasa marku waxay balisay ciidankii noocaas ah iyo soo jiwaan waan dheero inay dagaal cad qaadan marta xiradiisa u baxsan waqad marka qodobka saddexaad aan ku xirinaa markale in xurriyadoodi la siiyo aan la calburnin oo dadka qofkii xirfad yaqaan xirfadiisa lagu hormariyo qofkii xitaa dalbado in fikirka saaxiibnimada shalo ka toob keenay maanta inuusan dib u noqdo uusan rabin xitaa xurriyad haddii loo heli karo in la diray xitaa dibadda waagart marka qodobka saddexaad xoogaa aad buuri lahaa dowladda waana maasiin baraa dhigeystayaasha barnaamijka baqalay dhowdhowaad marmar waa mahadsan taliban ataa dhigistaha kale ee qadka ku jira laa u dhigaysta waan dhamaa waa maxamed yar digmada uu jira ku shubana maxamed yar bal aragtidaada hadii aad la socoto su'aasha hadii aad waxa waa anigu waxay la tahay laskaas waarid waay inaan la aaminin hadii dhaqan celin walba loo sameeyo qofki khawaarij ka imaado khawaarij ee ku soo neefsadeen anigu waa soo tooba keenaya aniga malaygadaa dhicin karo malaha muslimiinta marka yaada aaminin kuwa ilmaha ah oo aqliga laga xarin oo cilmiga aan lahayn waa la dhaqan celin karaa laakiin ragga waaweyn aniga waxaan qabaa inaan la aaminin jiriinadii ay geysteen dhibaatadii ummaddii ay u geysteen mid waliba in laga abaalmariyo yacni nin oo intaasoo ruux soo dilay oo intaasoo ruux soo asasiinayay haddii bulshadii u sii dhexdaayo meeshiisina uu kusii wadaa ma garta waa garta marka waxa waaye yaada aaminin dadkaas inay baabacaan haddii la rabo waa in raggooda xiriirada isoo dhiibayo abaalkooda laga waraayo maxkamadaha kasoo saaro ummadda horteeda in ummadda lasoo bixiyo uga hortoogto maxamed sida haddii aad la socoto idaacadda dagaalyahano hore uga tirsanaa al-shabaab oo isa soo dhiibayo maanta bulshada kamid ahe ma aragtay xooggooda maashaa jira marka bal maxaad ku diidan tahay hawlay ka dhex wadaan dadkan hawlay ka dhex wadaan dadkaas lama aamini karo waa haran cad waxa waaye yacni dad dhibaato keliya waaye dad oo waxa waaye ummadda dhib ku ah fikirkaas qofkii lagu shubo uu baxo waa adag tahay boqolkiiba yani hal way waa tahay aad iyo aad amaasta maxamed dhegeystaha kale ee khadka ku jira la u dhegeysta halo calaykum asalaam magacay deegaanka magacaygu waa bilaal deegaanku waa xamurini cabdullaahi miya tiri bilaal deegaanku waa xamurini bilaal bal aragtidaada waa mahadsan tahay waa ku dhawaa barnaamijka abyan gaar ahaan shabeel tv ada aan kaga mahadcelinaa aragtidayda walaalo waxaan qabaa timar koowaad dhegeystaha waxaa la qabaa halkooda qodobkaas waa horto markii isoo dhiibaan raggan ama ayaga la qabsin xeryaha dowladda ay isoo dhiibaan ama gacmaha dowladda ama qeybaha kala duwan ciidanada waxaan qabaa mar koowaad in caafimaadkoodii ama midalkoodi dib loo baaro waa aragtida horta doorilaha waayo qof caafimaad qabo amentali ama lasoo baaray ama caafimaadkiisa lasoo xafiidiya waxaan qabaa in yani bulshada wax u tari karo naftiisa wax tari karo sida hadda hay-adaha adduunka kuwa madambaarista sameeya ay sameeyaan ama golaha ammaanka qaranka maraykanka oo kale hadda markii xubnaha shabaab oo kale uu lacaga dowlada oo kale amwaanteeda u dhahay oo kale dhowr milyan dul saara mataan cagsigeedi marka kii horta xanibaad saaran in laga qaado beddelkeedii maadaama wado fiican u doorta ani aan qabo aaminsana in la abaalmari oo aan la dhihin keliya qofkii keenaa lacag noocaasa qaadanay ama meel shabaab joogo qofkii sheegaan lacag noocaas la siinaa cagsigeedi waa in xataa la dhahaa qofki isoo dhiiba oo ama xibin shabaab ka tirsan ama askari shabaab oo soo yacni tabarucay noqda in la siiyo lacag noocaasa marka qof caafimaadkiisii la baaray oo dhiraad u fiican caafimaadkiisu soo jeekimay laba la abaalmariyey
waxaan qabaa keliya marka dhaqacin loo diro dhaqacinta loo diraayo inaysan noqon keliya xitaa mid maad diin lagu barayo xitaa mid maad iyo diin lagu barayo xirfadiisa lagu kordhinayo inay noqoto si yani qofkan haddii xataa fikirka oo kale yani kasoo noqday uusan hadhow wax kale u dooran waagarta qodobka ugu dambeeyo in la raadiyo qofka deegaankiisii iyo bulshadiisii iyo ummadii uu ka dhashay markii hore laga yaabaa dad firfircoon oo xubin dowladda ka ku jiraan in dib maarka loola kulansiiyo dadkiisii la baro xataa fikir dowladda uusan koobnaan cabdiisa loo diro la yiraahdo waxaan sharaa sameyn ka keeneen waxaa dilis waa wiil soomaaliyeed waxaa dilis waa gabar soomaaliyeed waxaa dilis waa arday soomaaliyeed waxaa dilis waa aba soomaaliyeed waxaa laynis waa hooyo sanadkan waa garta isagoo marka baraarujin dhan dowladeed wato aada loo dhiirigeliyey abaalmarin qaaliya wato ama la siiyey waxaa ognahay askarta isku darajaad maahan isku miisaan maahan isku xog maahan isku fiicuni maahan xitaa ninka shabaabka ah dowladda isu soo dhiibo laga yaabaa inuu sarkaal yahay laga yaabaa inuu aqoonyahay laga yaabaa inuu xogahan yahay in la abaalmariyo askari baa sidoo ka darajaran waa garta aad iyo aada umaadsataa bilaab dhegeystaha khadka ku jiraan fero halo dhegeyst halo waxumaqa assalaamu calaykum waxumaqa dhegeystaha si khadka ayaan ka go'ay waxaan rajaynayaa in dibna soo wici doono dhegeystaha khadka ku jira halo dhegeyst asalaamu calaykum calaykum salaam magaca deegaanka waa muxidiin oo mar labaad kusoo laabtay oo degaweynaha garasbaali joogo hal meel aan xoga maatan aan wax ka dhihi rabay oo dhegeystaashu ay kusoo celceliyeen oo ah in maartaanay markaa la dhaqan celiyo durbada lasii daayo oo dadkood ay kamid noqdaan anigu ra'yigaas ka duwan baan qabaa waxaan qabaa mudankaasi marka maartaanay dhaqan celin loo sameeyo kow markay isu soo dhiibaan nimankaas si wanaagsan soo loola dhaqmo meeshii amba goobihii loogu tala galay la geeyo oo maata wixii lagu shubay laga shubo oo waxa saxda ah lagu shubo inta howlgalkani hadda uu socdo in meeshaas lagu haayo oo waxbarashaas loo wado ayaan anugu qabaa in hore maata intoo maata waan dhaqan xinto laa laga sii daayo horta anuma qabo marka qodobkaasaan dhegeystaasha aan maatan aan uga duwanahay uga raayo duwanahay taasaan maatan soo wacay anigu intaasaan qaba insha allahu tacala taasaana kula talinayaa dhaha maatan ammaanka amba kuwa ku shaqada leh dhaqan celinta iyo dhibayaasha aad iyo aad maasta muxidiin dhegeystaha xiga ee khadka ku jira lao dhegeysta halo asalaamu calaykum calaykum salaam magacii deegaanka cabdi dirk cabdi cabdi haye maxaan ka wallaahi maxaan dhihi lahay dowladda uu baaq lahay nimankaa argagixisada soo dhiibaayo markay soo dhiibaan dhaqan celin loogu soo geeyay magaalka marka lagu deynaya maxaa dowladda uu baaq lahay sikuudi la dabadhiga cabdi waxaa su-aasha mishka noo saaran waxay tahay sidee isaga kaasho karaan hay-adaha amniga iyo shacabka dhaqan celinta dagaalmadaaasu shaqeyn karaan in dabagal lagu soo geyo nimankaas marka magaalka lagu soo soo dhiibaan ee dowladda dabagal kusoo beso oo shacabkan dhaqdhaqaaqda la socdaan ayaan ugu baaqi lahaa shacabka waa garta nimankaa niman lasu amni karo maanneo waa garta aad iyo aad amaasta cabdi
qabihii dambe ee barnaamijka bayaan ayaan isla soo gaarnay dhageystayaal. su-aasha miiska noo saaran maanta waxa ay tahay sidee ayay bulshada iyo eedaha amniga isaga kaashan karaan dhaqan celinta ama baxnaaninta xubnaha kasoo goosta al-shabaab. Sidee ayay bulshada iyo hay-adaha amniga isaga kaashan karaan dhaqan celinta ama baxnaaninta xubnaha kasoo goosta al-shabaab? su-aashaas ayaa miiska inoo saaran dhageystayaashana si aragtidooda ay u cabiraan. su-aasha waxay soo wici karaan taleefanka lambarkiisu yahay eber 69920222 eber 69920222. dhageysto waliba oo loo arka su-aashiisa mid dhaxalgala waxa uu ku guuleysan doonaa abaalmarin lacageed. 2 toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa abaalmarin lacageed loo diray 11 qof ay ku jirto macaasho. haddaba dhageyste si aad aragtidaada uga dhiibato su-aasha miiska noo saaran soo wac eber 69920222. waa tahay bal dhageystaha khadka ku jiraan soo qabto. haloo dhageyste. haloo. asalaamu calaykum. wacalaykum asalaam. magaca iyo deegaanka? maxamuud xaaji kaxla, degmada kaxla. maxamuud, su-aasha miiska noo saara mala socotaa? waa la socdaa. bal aragtidaada cabir. wallaahi nimankaas waxaan qabaa doofaar iyo ey ma daahirsamaan, nimankaas ma daahirsamayaan, abaalkooda dille waa wax ka waa tahay dhegeystahaasi qadka ee ka go-ay, bal waxaan rajeynaya inu dib noo soo wici doono. dhegeystaha khadka ku jira low dhegeyste. asalaamu calaykum. calaykum salaam. magaca deegaanka? cabdullaahi deegaanka dhexkini. cabdullaahi, bal su-aasha haddii aad la socoto aragtidaada. walaal horta dadka waa 3 qaybood. dadka hadday isu soo dhawaan, dadkan waa dad waaweyn iyo dad yaryar iyo dad dhexdhexaada, waa dadkan faray jiro. marka dhinacnit markii loo sameeyahay waxaa la rabaa dadka in la kala saaro dadka caruurta ah, qayb loo sameeyo dadka dhexdhexaadka ayagana qayb loo sameeyo, dadka waaweyn ayagana saas oo kale. dad waxaa jira oo lasoo qalbeeyo oo xoog lagu haystay, marka ilaahay uu u fududay inay isusoo dhiibaan. marka dad waxaa jira iyagana ilaahay ay ka dhamanaan aan hooshaas aan ka bixinin si kastoo loo sameeyo. marka waxaan dhihi lahaa in macalinta loo farsameeyo. asalaamta. waa caadi adama astacdulah. qabihii dambe ee barnaamijka bayaan aa isla soo gaarnay, bal dhegeystaha khadka ku jira low dhegeyste. halo, waa maxamed cali degmada waa wadajir. maxamed cali, mar labada soo laabata. aad iyo aad aniga dhegeysta hadda fikradiisa ayaan qabaa, yacni 3 qayb in loo qeybiyo dadka oo waaweyn oo fikirkan ku xag jiray, yacni oo fikirka yacni asalka inay u ahaayeen laga yaabay dadkaas horta ma soo daahirsanayaan. waxa waaye doofaar haddii si walba loo dhaqo. waa tahay dhegeystahaasi qadka ay ka go-ay, waxaan rajeynayaa inuu dib noo soo wici doono deebadmo. waa tahay dhegeystaha khadka ku jira low dhegeyste. halo. asalaamu calaykum. calaykum salaam waraxmatullah. magaca iyo deegaanka? cabdicasiis cali. cabdicasiis, bal aragtidaada. degmada shibis. aragtidaada gudagal. waa cabdicasiis cali oo ka soo wacay degmada shibis. waa garta cabdicasiis, bal su-aasha haddii aad la socotay aragtidaada. aragtideeda waxay tahay waa shacabka iyo hay-adaha dhaqan celinta waxay isaga kaashan karaan in shacabka oo mar walba uu daacad u yahay dowladdiisa soomaaliyeed garab istaagsan yahana kooxaha argagixisada ee kasoo horjeeda dowladda soomaaliyana
in gacmo furan lagu soo dhaweeyo kuwa kasoo goosanayo gacmo furan lagu soo dhaweeyo shacabkuna ay soo sheegaan soona gudbiyaan nin walbo ay ka shakiyaan in og yahay argagaxto ay dowladda u sheegaan waa garta dowladduna ay si wanaagsan ula dhaqanto si ay kuwa kale ee ku jira argagaxtada ee weli aana kasoo goosan ay ugu dhiiradaan si ay usoo goosan lahaayeen waa tahay aad iyo aad umaad saad casiis waa tahay halkaa ayaan ku soo ganaanudayaa barnaamijkii bayaan halqadiisii shanaad oo aad ka dhageysanayseen idaacadda Shabeelle tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo